motor controlling using the sensor waxa weeye dhulka kor ee motor ma doon control la sensor ana wax aan control ma kor ee sensor marka uu ku kooban yahay computerna ee hal mar ku tusaa kooban yahay sidoo kale waxaan isticmaalnaa relay aan isticmaalnaa help relay aan isticmaalnaa si selector u shaqeeyo marka circuitkana waxa weeye yani aad ku kala motor ku kushnaa qaraabay si accident iyo ugu timaado ama si xal ugu timaado bir ugu timaado sensor kaas aad dareemayo sama kan oo tirbo iskaaga marka sirow circuit jeeni bisana waxa waa kan dhila furay kan aan isticmaalay waa magan sanka circuit weeye kan aan dhila furay oo dhilay weeye circuitkan waa selector switch ki weeye kan ugu muhiimsan waxa ay dhila furay waa kan waa sensor ki weeye bar maxsan ka sensor waxaan isticmaalnaa marka waxa weeye dhila furay motorkan waa hingirsan yahay waa soconayaa haddii motorkan hingirsan yahay soconayaa haddii ku timaado motorkaas wax ku dhaca sensor kan baa dareemaya waa dhila furay isdinaynaya isdinaynaya tamarkaas bitku weeyana oo shaqaynaya